بسم الله الرحمن الرحيم وهبي نما اللبية لبي كبشة كبش أوغست سنة كلبكون لباتن هي أفر أو كوب سدير سديري صفر سنة كن أفر بقول أفرتني له تاريخ ذي هجرية كسو دوا ذا مركلة قبرها عالمك أو أن إذا كوجها إنه ورك كي جدا بيجي عالمك كنعي ساعده الصوت لا في رأيه دقيقة qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha xuutiyiinta oo mar kale ku celiyey in israa'il jawaab xanuun badan aygu imaan doonto dhidibada iskacaabinta isagoo xusay sidoo kale toddobaadkan inay qaadeen ilaa iyo koob iyo labaatan weerar oo a u adeegsadeen gantaallo iyo diyaaradaha droniska maraykanka oo isna shaaciyey xilliga ay dhaqan galayso xunaqabataynta la saaray xuutiyiinta isla markaasna ku goodiyey inaanu ka labalabaynayn in mar kale la duqeeyo xuutiyiinta sidoo kale maraykanku waxay ka hadleen hal fursad oo xuutiyiinta ay haystaan oo ku aadan cunaqabatayn in aan la saarin haddaba maxay tahay sharuuddaasi waaidinfaahfaahindoonabarnaamijka ayaanidinkugu haynaa washington oo mar kale ku celisay inay awood u leedahay in israaiil ay ka difaacdo weerar uga yimaada dhanka iiraan kilaaf hor leh oo ka dhex cortay madaxda laamaha ammaanka iyo kuwa siyaasadda ee israa'iil milatariga israa'iil oo qirtay sarkaal sare oo kaga dhintay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay marayka kaza taliya ka tirsan qayb ka mid ah qaybaha ciidanka israa'iil ayaa isna xaqiijiyey in qaybtiisa oo keliya in ka badan boqol iyo konton askari looga dilay dagaalada ka soconaya marayka kaza saddex dal oo afrikaan ah oo ukrain ku eedeynaya inay taageerto argagixisada caalamigaah sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay madaxweynaha ruushka falaadimir butin oo masaajid galay kadibna so la guddoonsiiyey hadiyada ugu qaalisan ee qof la siiyo haddaba qodobadan iyo kuwa kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca inta aynu barnaamijkan ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka qubanaha wararka caalamka internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet faiber ah oo xawaarihiisu yahay aaaamigabiter ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ahadbaaaqaala ifaaanadaasoo aco sidi horeilow wiq sana karar waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka kerka sida ourdl care night shifty care lif in care resbide care demensha care dhammaan gobolada dalka u k nidaamkana waxa uu suurtogelinayaa inaad ku shaqayso mushaarka wanaagsan egensiga haddaba booqo oo iska diiwaan geli snar com faafaahin dheer kala xiriir webstka mail-a iyo numbarada haaadakaga muqda si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinayno haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn ku soo beir o aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka wa hagaag caawo waxaynu ku bilaabaynaa kudbad kulul oo goordhawita u jeediyey hogaamiyaha xuutiyiinta cabdimarigar xuuti habeen kasta oo kamiisra ayuu telefishinka waxa ka jeediyaa udbad uu kaga hadlayo arimo kala duwanoo kooxda xuutiyiinta ee yaman ay kulig leeyihiin intabadanmudooyinan waxa ka hadlayy dagaalka kaza xiisada ka aloosan bariga dhexe iyo weliba hawlgalada ay wadaan haddaba udbadan arimo kaladuwan ayuukaga hadlay cadimaialxuuti wuxuu sheegay ogaamiyaha xuutiyiintu in uu wacad ku marayo in israaiil weerar xanuun leh sida hadalka u yiri uu uga imaan doono dhidabada iska caabintalxti ayaaeegay in jawaabtan ku aadan dilkii madaxay xafiiska siyaasadda ee ururka xamaas ismaaciil haniyah ee tehraan lagu dilay iyo dilkii magaalada bayruud lagu geystay taliyihii ciidamada xisbullah fu'aad shukri ay ka imaan doonaan dhammaan dhidbada iskacaabinta wuxuu carabka ku adkeeyey in jawaabtu ay noqon doonto mid xanuun badan oo saamayn leh isagoo xusay in qorshaynta arinkan ay tahay sababaha dib udhaca u keenay howlgalka waxaana carabka uu ku adkeeyey cadowgu waxuu ka walaacsan yahay jawaabta ay filayaan alxuuti ayaa khudbaddiisa ku boogaadiyey tallaabadii uu qaaday madaxweynaha dalka kolombiya kaas oo joojiyey dhoofinta dhuxusha israa'iil loo dhoofin jiray taasi oo alxuuti ku macneeyey inay tahay mid uu kaga hortegayo inuu ka qayb qaato masiibada shicibka falastiiniyiinta haysata waxaa kale uu yidhi hoggaamiyaha xuutiyiinta halka dalalka carabtu ay u dhoofinayaan israa'iil miraha iyo weliba cunnada isagoo sidoo kale tilmaamay intaasi ay tahay mid aad looga yaqyaqsado hogaamiyaha xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in toddobaadkan koob iyo labaatan howlgal ay fuliyeen iyagoo adeegsanaya gantaalaha nuoca blastiga iyo kuwa kuriska iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo doomaha badda ee ismiidaamiya waxaa kaloo uu sheegay in tirada maraakiibta xiriirkala leh israa'iil iyo xulafadooda ee ay beegsadeen ilaayi hadda ay gaarayso boqol iyosideetan iyo laba markab waa tanii marka u bulowday dagaalka ghaza dhinaca kale ciidamada maraykanka ayaa iyaguna waxa uu sheegay inay shan weerar ku qaadeen gobolka xudayda ee galbeedka yaman toddobaadkan hogaamiyaha xuutiyiinta ayaa wuxuu wacad ku malay in tillaabooyinka ay wadaan ay tahay mid ay ku taageerayaan dadka falastiiniyiinta dhinaca kale isla hogaamiye sare oo ka tirsan xuutiyiinta oo lagu magacaabo cali alxuuti ayaa isna goor sii horraysay oo maanta waxa uu sheegay in hwlgalad ay wadanhowlgallada ay wadaan kooxda reer yeman ay ku joogsan karaan oo keliya marka la soo afjaro dagaalka ka socda mareyka kaza haddaba isla arrimahan waxaa isna caawa ka hadlay afayeenka golaha amniga qaranka ee dalka maraykanka john kirby waxaana uu sheegay dhowr arimood oo ku aadan howlgalada xuutiyiinta isagoo dadka wararka fidiye kula hadlayay magaalada washington ayuu sheegay in soddon maalmood gudahood ay ku dhaqangeli doonto cunaqabataynta lagu soo rogay kooxda xuutiyiinta yaman oo uu ku tilmaamay waxse hadalkuu yiri koox argagixisoa waxa uu sheegay in maraykanku aysan ka labalabayn doonin in ay sii wadaan weerrada ay la beegsanayaan kooxda xuutiyiinta yeman wuxuu yidhi ma ahan cunuqabatayntan mid ku jeeda dadka reer yaman laakiin waxay kusaysaa xuutiyiinta waxaynu qaadi doonaa tilaabooyin dheeraad a oo aynu kaga ilaalinayn cunaqabatayntan in ay saamayso gargaarka loo fidinayo dadka yaman wuxuu <laughs> sheegay in xuutiyiintu weli awood u leeyihiin inay weerara fuliyaan oo ay haystaan hub ku filan laakiin wuxuu yidhi waxaynu hoos u dhignay awooddoodii sida hadalkuu u yidri waxa uu sheegay inay ka go'an tahay inay ilaaliyaan danaha badda cas iyo maraakiibta gooshaysa iyo in markaas laga ilaaliyo katarta ciidanka maraykanka ee ku sugan gobolka sida uu yiri john kirby bamarkann waxaynu eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka kasa iyadoo caawia dagaalka lagu soo waramayo in ay u tahay habeen kale kaza oo dagaalo ay ka socdaan ilamarkaasna duqayn isra ay wado laamaha caafimaadka ee mareyka kaza ayaausheega telefishnka aljazra tn sak hirtiwaer israil inaku dsha suuryadaaoqofwaaana la sheegaa in qaybo badanoo amimarea aduqynmaanta oo amiisa isral ay la beegsatay danakooxaa iska cabiaeefalatininta goor dhaweyta waxaa war soo saaray kataa'ibulkasaam war ka awa, ay, ay u gudbiyeen telefishinka aljaziire ayaa waxay ku sheegeen in caawa diyaarad nuuca ismiidaamisa oo duuriyahaan lahayn ay ku weerareen saldhiga naazariin ee ku yaala bartamaha mareka gaza halkaasu ay sheegeen in diyaaraddaasi ay kasaare u geysatay ciidamada ku sugan goobtaasi alkasaam ayaa goor sii horeysay maanta waxay sidoo kale sheegeen in ciidamma israa'iiliyina ay daban ugu dhigeen god dhulka hoostiisa ku yaala xaafadda la yaraahdo xamaad ee ku taala khan yunis halkaasu o ay sheegeen ciidanku markay soo galeen inay ku qarxiyeen dhanka israa'iil militariga israa'iil ah fiyan u hadlay ayaa waxau kirtay in sarkaal wu kaga geeriyooday maanta qarax lala egtay taangi ku sugnaa rafa dhinaca kale taliyaha qaybta soddon iyo lixaad hmm. ee ciidanka israa'iil ayaa isna war u soo saaray waxa uu sheegay in qaybtiisa oo keliya boqol iyo konton iyo shan askari ay kaga geeriyootay dagaalka taniyo markii uu bilowday waxaa kaloo uu sheegay sidoo kale in sagaal ka mida askartiisa ama qaybtiisa la kafaashay dabcan wuxuuula jeedaa toddobadii oktoobar markii uu dhacay duulaanka iyo duufaanta al aksa waaye gudaha israa'iil ayo caaw waxaa kaloo ka soo yeeraya kaylo dhaan iyo weliba khilaaf dhanka siyaasadda ah kaasi oo u dhexeeya laamaha ammaanka iyo siyaasiyiinta arintan waxay ka dambaysay kadib markii ronel pa oo ah madaxa laanta sirdoonka gudaha israa'iile shinbert uu warqad qoray warqadaas oo ku sheegayo ficilada ay wadaan israa'iiliyiinta mayalka adag ayna ka wadaan daanta galbeed ee la dejiyey dadka yuhuudda in arintaasi ay halis tahay waasidoo alesheegnadaba arintaas waxaa si aad uga carooday wasiirka amniga qaranka ee isral itmar bangafir waxaana uu sheegay netanyahu in loo baahanyaa si degdegaadaiga eriyo ronala oo amadaxalaana irdooneime oheegay inrdadaladu qoraayenwa lidiu islamarkaa ka digey falal argagixisnimoah oo ka dhaca daanta galbeed ee la haysto waxaa isna arrintan codkiisa ku biiriyey hogaamiyaha mucaaradka ee israa'eil yair labid oo sheegaya in warqadan uu soo saaray madaxa laanta sirdoonkee shimbet ay tahay mid muujinaysa khatarta soo fool leh waxaana uu sheegay in halis arintaasi ay gelin karto ammaanka qaran ee israa'iil waxaana uu leeyahay waa in laga hortagaa ficlada kooxaha yuhuudda ee la dejiyey degaameynta lanooga sameyay dholalka falastiiniyina gaar ahaan daanta galbeed kuwaasi ou sheegay inay katar gelin karaananigarihaddhiga telefishnka anaale ragaly ayaa isaguna caaw wuxuu sheegay war ku saabsan daantagalbeed gaar ahaa maamulka maxamud cabaas ee falastiniyiinta wuxuu sheegayaa in maamulka haatan

maalmo ka hor kooxaha iskacabita falastiniinta ayaa digniin udiray maamulka falatntmaamd caba oo ay sheegeen inuusan gacan ku siin israaeil in qalabkooda dagaalka ay burburiyadwagusoo follwanub markn oo mar kale xabadka u garaacay difaaca israeil sadex wadan oo afrikaan ah oo ukrain ku eedeynaya ataageertoargagixisada caalamiga iyo maraykanka oo u degay muwaadiniintiisa ku sugan magaalada kiyeb ee caasimada waddanka yukrain sheekadii ugu dambaysana barnaamijkana waan idiin haynaa laakiin qadar hayeysina qorshaan kuu hayaaye haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riamani transfer oo kuu sahlaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xorumaha i b s bank s bank iyo xawaalada riyomana transfer ayaa kuu suurtogeliyey inaad kaga baxdo baahida lacagdirista deg degga ah ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya hadda ugu dir riyomana transfer hadda ka qaado i b s bank faahfaahin dheeriya kala xidriir telefoonnada shashada ku qoranwargelin muhiimah ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah وأنا بان كان حرم كبرى لو سن لوجدو أعماش عم رضا بش فضل جبضا عم رضا هذا دي أشواب حي وحلقوها يا علماء كسرن مجال هذا برا كي سن مكان مكرمة ووجد يا عم رضا والد كا أنت اللي وجد روجد شدة أعماش عم رضا وحنلقو صدوب يا مقال كصاب سن قابك أيود عضي عم رضا يسفر كا تلفونك شدة وآه إبر إبر سجال لحلي شن أفر تضبع لح أفر لبو أفر لحل سؤال هذا مركلة دعوة ضيال سي شو وركنا إيه برنامج جدا كل صابير بجوج بولشلا أين كلها إنها إنترنت كسيدا يوتيوب كا فيسبوك كا تويتر كا تيك توك كا يوليو تيليجرام كا وربحنا قرارة فلو يني معلومات كلنا واحد كهلي كرتان برت إنترنت كا أين كلها إنها إيه www.hbnonlinetv.com كحرنا HBN ورباهن لما يسترن هجاك iyadoo xiisada bariga dhexe wali cirka a ku shareeran tahay islamarkaasna laga wersugayo jawaabta iraan ay ka bixinayso dilkii madaxi xafiiska iyaaada urra amsmalnlogu geystay magalada teheran ayaaington maralwaaku celisay inadyrola in israaa difaacdwerrg imaad iranaultaagaadhiga marnthe tgoawa leyaha abtairail k mn jawaabta israiil ku wajahan ee ka imaan karta iraan ma ahan mid saamayn weyn ku yeelanaysa howlaha military iyo awoodda aynu gobolka gaynay waxaynu diyaar u nahay inaynu difacno israaeil waxaana kale uu sheegaya sarkaalkaasi in xuutiyintu weli awood ay u leeyihiin ina weerara fulyaan isagoo sidoo kale tilmaamaya in inkastoo la dhimay awoodoodahadana kooxda xuutiyiintayaman weli ay awood u leyihiinina weerar dnagaukrin banu eegnaa aaraaanka bisha agost waxay ku beegantahay maalinta loo dabaaldego xoriyadda waddanka ukrain haddaba safaaradda maraykanku u ku leeyaha magaalada kiyeb ee caasimada waddanka ukrein ayaa war ay soo saartay waxay digniin u dirtay muwaadininta maraykanka oo ay ku sheegayso in katar ay la kulmi karaan islamarkaasa la filan karo weeraro ka yimada dhanka ruushka waxaana la sheegay in weeradaas <muchas> ay noqon karaan kuwa loo adeegsanayo diyaaradaha <muchas> droniska iyo weliba gantaalada waxaana dadka loo sheegay inay ka fogaadaan xarumaha dowlada ukrain sidoo kale waxa loo sheega dad inay qimeeyaan xagga ammaanka iyado sidoo kalelasheegaoin dadku ay la socdaan warbaahinta gudaha iyo weliba macluumaadka ku aadan hadii ay wax dhacaan in dadku ay geli karaan goobaha looga gambado gantaalada had i gooraalana ay dhegta ku hayaan qalabka digninta ka bx gantaalada marka amalanmarnawaaheegsido kale ina u diyariyeen muwadininta markanka goobo gaar ah oo loogu talagalay in ay gabaad ka dhigtaan hadii ay dhacdo xalad degdegwadanka ddwararka ukrain intana ka bixin sadex wadan oo afrikana ayaa ukrain waxay ku eedeynaaan ina taageerto argagixisada caalamiga ah haddaba waddamada mali niger iyo weliba burkina faso ayaa ku eedeeyey yukrain inay taageerayso argagixisada caalamiga ah warqad ay si wada jir ah ugu qoreen golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa saddexda waddan waxay ku weydeysteen golaha in tilaabo uu ka qaado arintaasi islamarkaasna ay la socdaan mas-uuliyadda ku aadan yukrain in ay taageerayso argagixisada caalamiga ah wargeyska sharki al awsad ee ka soo baxaa magaalada london ayaa waxaa uu sheegay in waiirrada arimaha wasiirka arrimaha dibadda ee burkina faso karamako gian mayara torere iyo dhiggiisamali abdullaye diob iyo wasiirka arimaha dibadda ee niger bakari yao sangari in warqaddaas ay saxiixeen iyagoo u sheegaya in golaha maakii qaramada midoobay ay arintan wax ka qabtaan saddexdaan wadan ayaa dhowaan waxay ku midoobeen isbahaysiga saaxi la yiraado waxaana soo baxaysa in wadamadan ay la xirteen dhanka ruushka kadibmark ay ka furteen reer galbeedlara faransiiska iyo maraykan laga saaray ciidankoodii wadamadaasie ugudabsae banaamij aynu soo gaarna baanu kusoo qaadanaa sheek kaduwan hekoyinbanaamijugsoo u een a dna madaxweynaha ruushka vladimir putin ayaa dhowaan sida aad kula socoteen wararka yaga waxa uu booday jamhuuriyadda cecnia ee wadanka ruushka katirsan laakiin dadka muslimiinta ay degan yihiin hadaba markii halkaasi uu tegey hogaamiyaha cecnia ayaa wuxuu u waday masaajid bal muqaalka ay yaro daawanoadaakga ma butin waxaa la guddoonsiinayaa kitaabka qur-aanka kariimka weliba intuu shumiyey kitaabkii ama dhunkaday ayuu sawir la garay hogaamiyaha cecinia iyo weliba ah, imaamkii masaajidka ag说edickika... arintan waxaalaleeyahay waxay kusoo aadeysaa bouqashadii ugu horeysay ee butin u ku taga cecina mudosadeo toan sanah waxaana arintan sidoo kale ku soo aadeysaa xili butin uu dumayo ciidan xooggan maradan cun類... u ruxayo in ukrain laga saaro gobolka kriski islamarkaasna jawaab adag laga bixiyo weerarkii lixdii bishan ukrain ay ku qaaday gobolka kriski ee ku yaala gudaha waddankaruushka waxaana la sheegaya in hogaamiyaha checnia ramzan kadaryef inuu u balan qaaday ciidamo aad u farabadan madaxweyne putin oo uu leeyahay inaga ayaa diyaarah hogaamiyahaasna wuxuu sheegay in sagaal iyo toban kun oo askari oo ka socda cecnia

beerha laga tumaya wali yiri waaya haddaba sheekadaas ayaynu barnaamijka caawa kusoo gabagabayneynaa waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka si aad noola socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinayno haddii aad ka cusubtahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn ku soo biir waa inuu barnaamij ka xiga in sha allahu tacaala inta ka horeysa nabadgelyo ma jeceshahay barashada quraanka kariimka iyo culumta shareecada hab casriya oo online ah adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada markasu daarutaqwa waxa uu kagu barayaa qur-aanka hab casriya oo online ah maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimkaa hikaadda luuqadda carabiga iyo culumta shareecada islaamka is-diwaangelintuna waa ay socotaayee fadlan horay u gaar wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xidhiir nambarrada shaashada kaaga muuqda hamoogaan dugsiga markasu daarutaqwa baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooc bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu carmato bedelna loo helin macaan badan oo burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya maqaayada casriga ah ee sbagethos maqaayadda casriga ah ee sbageta hous waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyay siyaabo kala duwan iyo dhidhamo kala duwan bagetho waamaqaayad talyaani ah oo casriah waxay ku taalla magaalada muqdisho gaar ahaana kilomiter afar waxayna saaran tahay laamiyaraha soobe waddada koowaad ee bidixda u leexata kala xiriir isbageeta hows talefoonada shashadda kaaga muuqda ku soo dhowow safaari rimit warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu waramaya ee kaalaigu hesho safaari rimit haddii aad ku nooshahay dalka u k safaari rimit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga geeska afrika sida kinya soomaaliya yuganda jabuuti ethoobiya سودان صوت سود سودان تنزانيا يولي لي بدل ك تركيا سفطوا قويمه هنا تباني هاي مع مش عصب واخذ مطلع انسدح ده كيار وجوه الرئيس العقدري الصوت استعمال كسفارة ريميت ومدى دوسها لنا واحد كعك تأينت بقتي www.سفارة ريميت.كوم وحنا, www وحنا كجيل كرتال لاب توب موبايل كعكه اما ايباد باد كعكه ملك الساعة اوعد جوكتو سفارة ريميت هذا ادي جد واحد كبير وده بدل يوكي وحي يوروب. يو كي مرة هنا واحد يكبر هيدون تادم ما وده مظا جروب يو وقايق امريكا سفارة ريميت ركتل العقدري gu fuubaahi tiraha baahi loo qabay safaari rimit